madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Gudlaw Xuseen ayaa iyagu waxa ay kormeer ku yimaadeen garoonka dhismihiisu uu socdo ee Cadale waxa ay kormeereen wadada runwayga ee dhismuhu uu ka socdo iyo qaybaha kale ee garoonka uu ka koobnaan doono wasiirka dowlista hawada maamulka Hirshabeelle Muuse Salaad ayaa isagu waxa uu ka hadlay dhismaha garoonka heerka uu marayo isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in dhismaha garoonkan laga wada qayb qaato runtii maanta waxaan joognaa degmada Cadale ee garoonka shaqadu ay ka socoto ee diyaaradaha waxa maanta soo booqday wafdi ballaaran oo hoggaaminaya oo isugu jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Gudlaw Xuseen iyo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliyeed mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed wasiirro xildhibaano maamulka gobolka Shabeellada Dhexe maamulka degmada Cadale dhammaan waxaan halkan maanta u nimiday si aan u booqano ama aan u indhaindhayno xaaladda garoonka uu marayo runtii waxa ka socota shaqo ballaaran waxaad arkaysaan dhiin ku aragteen hawsha ka socota inay tahay hawl ballaaran waxaan rajaynaynaa garoonkani inuu noqon doono garoomada Soomaaliyeed kuwa ugu macquulsan waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed garoomada ay ka faa'iideystaan mid ka mid ah inuu noqon doono gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan maanta goobjoog u nahay shaqo ballaaran oo runtii aad dareemi kartiin laga soo bilaabo halkii wadadii weyneed aan uga soo dhacnay runtii maanta waxaan leena ku aragnay garoon dhererkiisu uu yahay 3 km ballarkiisuna uu yahay 30 mitir runtii waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliyeed ee kaalinta ugu muhiimsan ka geysatay iyo dowladda Hirshabeelle kambaniga docol oo hawshan wado si yacni wadaniyad leh oo aad dareemi kartiin inuu shaqada u wado insha allahu tacaala bisha September waxaan rajaynaynaa garoonkan inuu noqon doono garoon si yacni fuul ah u shaqeeyo waxaa jiri doonto hadii alla idmo in yani xayndaabkii lagu wareejiyo garoonka markii la gabagabeeyo halkan waxaa jiri doonto in loo sameeyo terminalkii iyo yani taawarkii waxaa jiri doonto in loo sameeyo yani goobihii yani koolbwaardiyooyinka waxaa jiri doonto in loo sameeyo insha allahu tacaala debdemiskii iyo dhammaan adeegyadii garoonka uu ku shaqeyn lahay dhammaantoodna insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in yani marba marka dambeysa ay halkan soo gaari doonaan cid kasta oo ka yani qayb ka qaadan kartana insha allahu tacaala waa soo dhaweynaynaa garoon marka la yiraahdo baaxadiisu waa ballaaran tahay waxa uu u baahan yahay imkaaniyadkiisu waa ballaaran yahay insha allahu tacaala qof kasta iyo muxsin kasta iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle iyo deeq bixiyaashu cid kastoo kaalin ka geysan karta inay kaalinteeda ka geysato doorka uga aadan ay ka qaadato aad iyo aad aad u mahadsantihiin degmada Cadale ayaa yeelan doonta garoonkaasi oo wax badan ka bedeli doona howlaha dowlimaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle.